Maxamed Saalax mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu saameynta badan kubadda cagta ee xilligan ciyaaryahan xirfadiisa kubadeed ugu raaxeeya jamaahiirta xiiseeysa kubadda cagta ku soo dhawaada 10 xaqiiqo oo ku saabsan ciyaaryahanka reer Masar ee Maxamed Saalax isla markaana aadan horay u ogeyn aan ku bilaabo xaqiiqda 10aad Maxamed Saalax wuxuu malaayiin dollar ku maalgeliyay magaalada uu ka soo jeedo ee Najri wuxuu ka dhisay iskool cusub wuxuu iibiyay dhammaan qalabka lagu qalabeeyay isbitaalka gobolka Saalax wuxuu sidoo kale lacag dhan 681,000 dollar ugu deeqay isbitaalka kansarka carruurta ee Qaahira 9 dowladda Masar ayaa sanadkii 2018 magacii ka bedeshay iskoolkii uu hore u dhigan jiray Maxamed Saalax waxaana u bixisay dugsiga sare ee Maxamed Saalax 8 Saalax wuxuu aad u jecel yahay cunto dhaqameedka kushaari oo Masar aad looga cuno mar uu wareysi bixiyay ayuu ku sheegay in jirkiisu ogal yahay inuu cuno wax walba oo uu rabo todobo sanadkii 2013 ayuu Saalax guursaday gabadhii uu jeclaa yaraantiisii ee Maagi wuxuuna arooskiisa ku casuumay dhammaan dadkii ku noolaa tuuladiisa dhowr kun oo marti ah ayaa u yimid si ay ula dabaaldegaan lamaanahan maalintooda gaarka ah xilligii uu Saalax u ciyaarayay kooxda Basel ka dhisan dalka Switzerland ayaa waxaa loo magacaabay ciyaaryahankii ugu fiicnaa horyaalka Switzerland xilli ciyaareedkii 2012-2013 laakiin wuxuu la kulmay dhaleecayn kadib markii uu canka ama dhabanka ka dhunkaday gabadhii guddoonsiinaysay abaalmarinta 5 sanadkii 2014 ayaa Maxamed Saalax gabar ugu dhalatay magaalada London wuxuuna ugu magac daray magaalada barakeysan ee Maka 4 Maxamed Saalax wuxuu leeyahay naannisyo badan dalkiisa waxaa looga yaqaanaa Fircoon qaar kale ayaa sidoo kale ugu yeeraa Miisiga Masar halka taageerayaasha kooxda Liverpool ay ugu yeeraan boqorka Masar Saalax ayaa soo jiitay taageerayaasha Liverpool xilli ciyaareedkiisii ugu horeysay wuxuuna dhaliyay 32 gool isagoona saftay 36 kulan sanadkii 2018 ayaa Masar waxaa ka dhacay doorashooyin lagu dooranayay madaxweynaha Masar in ka badan 1 milyan oo qof ayaa doortay inaysan u codeyn labadii musharax ee ku loolamayay doorashada taas beddelkeeda waxay warqadii codeynta ku qoreen magaca Maxamed Saalax Saalax markuu yaraa wuxuu maalin walba 8 saacadood basas u raaci jiray magaalada Qaahira si uu uga qayb galo tababarka kooxda wuxuuna ku qasbanaa inuu 10 basas u kala bedesho si uu u gaaro magaalada Qaahira ugu dambeyntii Saalax ayaa lacag siiyay shaqana la raadiyay tuug gurigiisa u dhacay xilli uu Saalax ku maqnaa ciyaar Saalax waxaa lagu tilmaamaa deeqsi nacab in la sheego waxa uu bixiyay